madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa la filayaa maanta inay socdaal dhowr maalin qaadanaya ugu ambabaxaan dalka Masar, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha uu ka qaybgalayo xuska maalinta kacaanka ee dalkaasi ee 1952. Madaxweynaha ayaa shalay in dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu dalka Tanzania uga qaybgalay shirka ururka EIC, iyadoo dowladda Masar ay ka mid tahay dowladaha martiqaadka u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay dalkaasi in kulamo kala duwan uu la yeesho madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Sisi, iyagoona ka wada hadli doono xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, iyo waxbarashada. Dowladda Itoobiya ayaa il gaara ku haysa safarkan xilli uu dagaal dhanka biyaha uu ka dhexeeyo Masar iyo xukuumadda Abiy Axmed. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar ayaa noqonaya safarkii 7-aad oo dibadda ah tan iyo markii uu xilka la wareegay. Horey waxa uu aaday dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti, iyadoo aan weli la soo dhisin xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sumir Cabdirasaaq Umar, wararka Muqaal Baahiya, SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.